مثلا أن كسية تصالح مثلا دراسات كلا ينوها إنه اسمه وجينا إنه نسكت صعنا مثلا المجتمع الصومالي قام مركز كور رمى يا وطن كم إذا وطن نظر غير قلبيت يا ما عبال لور رادين يا ما لبارة يا ما وحكم وحيد هذان حق الشقة مركز لقاه قبيل هذين وبلشو أن هول كراهين وهيكون عليان وإليه ما هددوا الديارين الشقيان وحلقوا أقبل لقوا كأنه وحكم إذا ندمان باور نقطة شقوين كفضود دتك وبهي دتك وطن كلا شقوين كسرها سنة لكن ده شقوين كي كلا حسين دتك قبطه وهذا مجتمع وحكاه فايده لكن هم الديارها نيك الصومالي قاهي ومجتمع بيد هذان شقاقون حرفة ماله ومجتمع بيد هذان لغة أن هرو فهم كريم ومجتمع بيد كتل المامان حتى هيئة سويد هذا سوق الشغالة كما صعطه يعني ماركتينج كخير قلباتك قفوا يقاناتشره كو يروق الحيرة أو طاي حيران وفايل يرسو حدا ومركو شغال دونيه لكن نيكا الصومالي مركو يمادو يسوي قد كيسي وطا ودني صومالي هذا أو يسوي تاجو هبرت ماشي شوكتا أنو سلامينين هاي لقى يابينو كويدا لكن أنا وقعن قاعدين محا يعني وحيلين سوق ماركت سوق الشقة كما هبيدا هذا نقف تنافس بك الجلي كره هي أدي سان أحين بيلي وهي مظاهرته يجو وحي وحقوقي ما يستعمل كمت مثلا حق التعليم توحي واركيا مجتمع مركزي هران تعليم هرا ودنين ودندو يمي بيلي ددك واوين الصومالية دي يمي بيلاهدين بقول كيبا تضباطا أفكا ودن كما يبرن بقول كيبا تضباطا بيلاهين أفكا ودن كما يبرن عرورتو دو بيلاهين بقول كيبا سيديتا معلن قاربا وباهين إنه يدودو معلن كلاكو كبتو وايو وحكا الله ماي دراسات كيه وحي استوى السعودية وحي يوردن waxay dhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidata oo afka iyo waxan ma barato waxa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho laakiin markuu iskuulka waqtigiisa imanay daraasaadkana xad ikhwa bay ugu kaalmeeyay markay timaado waqtigeedii inay uur leedahay ay tiraahdo sanadkan ma gali karey sanadka dambe iga dhiga waraaq kale loo soo diro marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto waqtigeey uu mulaysay wahaluma jara waxay iyagu ku waramayaan yani kuma fiicna bay leeyihiin baabkan dhaqankooda ijtimaaciga bay yidhaahdeen waa dad fawdawiyiina qaanuunka ma ixtiraamaan ballanka way ka habsaamaan wasaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan waa musawar halkuu iska dhiibaya waxbuu samaynayaa maalan waxay yidhahdaan false separation ka beenbeenta iyo qaanin baa leeyahay ma hadad qabiya Soomaalidu waxa haysataa waxaan dadkan inay qabiyiin aanay waxba fahmin laakiin nimanka gaalada waxay naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa daraasadooda dhameystiraan oo isqanciyaan mooyaane sadaradeed waxay yiraahdaan separation qaldan bay galaan natiijada ay gaadhaan muxuu noqdaa مثلا natiijada soo saareen waxa kamid ah u arkayaan مجتمع الصومالي جبايد هذا هو مجتمع مغلقة أو راديكالة ومجتمع حدن الراديكالة راديكال كم حيوجد شيئا ودينية ومجتمع على فهم كريم ما حيكون سببيا وحيكون سببيا كو ومجتمع حجاب كحدا بايد هذا وفق حجاب كحدا لا دبر كأن حجاب كحدا لو حاول يستنى والله شباب قيب كل هاي حجاب الحرين مثلا حجاب كمركي كورما يعني نقول قضايات وحنا دوجين بالغو ترينيا وادو وناغاغي لكن يغو سي وركيان مثلا واحد بوليسك انت لغا قاطو شرع صور له او حجابا Soomaalidu waa boqolkiiba 58 يعني marka booliska la tago ee la baaro faylkiisa ee la baaro wasaa'iqda dumarka xijaaban مسلم كله دقن هو بقول كيف عشان يطول وهي مركل عليها صور كان يدو صور كده سك قوية كانت لكن ده تصور كان صبي وده حجاب له معناه ده وحوي هو الصومالي
85% bay dhaaheen kuwaasi waa kuwa kan مثلا waxay yidhaahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay 85 qof baa dhigta bay yidhaahdeen 81 baa Soomaaliya bay yidhaahdeen waa mujtamac markaa meel u socda 85 qof haday dhigato 81 uu Soomaali yahay waa mujtamac radical ku ka muuqdo iyaga nadaradooda waxay taagan yihiin iskuulada bay yidhaahdeen haddii qadaayaadka ardadu ay ka doodda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan la soo bandhigo ama laga hadlo maalan violence ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego maalan islaamka haddii wax laga sheego dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaa bay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadlo walidaalika baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen kalaas aska afafka lagu dhigtay Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsan waxyaabahaasi waxay yidhaahdaan maalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummadu yimaadaan inta badan waa la liqaa Soomaalida se waxaan aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo qaaraan xijaabnayno halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdeen tusaale ay barkay bixinayaan gabadh markii ay timi aan xijaab sidan laakiin halkan uu ilaahay wax ku fahamsiyo xaggan xijaab ku qaadatay waxay leeyihiin waa cagsiga markaa u socdaan iyagu xagga dadku u socdaba xagga soo horjeeda bay u socdaan ashyaadaas oo dhammi maxay tilmaamayaan waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaliga inuu yahay alwariith الشرعي للأصولية dadkan usuuliyada la yiraahdo radicalka dadka dhaxlaya xaq u leh bahasha daba taaganinayiin iyaga sadaradeed baa laga sheegay mustashriqiintooda mid ka mid inta khudbad jeediyay inuu kaga waramayay Soomaaliga dadka la yiraahdo inaan qof gaala lahayn hatta buu shuuci ahaado liberalism ha waxa aaminsanaado meel uu buu hadana bahasha kaga sii naban yahay buu leeyahay waxay naga qaateen natiijo oranaysa waa mujtamac mutafarriqa haddaad istiraado qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidho kala hadal ma jirto cid matasha wayagu siday u arkayaan 2,000 urur oo yar yar 2,000 wax iyo waxan bay wataan waxay qaateen aragti oranaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa dimuqraafigiis kobciisa badan bay leeyihiin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale sadaradeed bay مثلا ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay yidhaahdeen 311 carruura muddo sanada ku dhashay xaafadii 311 carruur ee xaafadaasi ku dhashay muddo sanad gudihii 154 Soomaaliya dhashay bay yidhaahdeen 157 na ummadda kale oo dhan baa dhashay muxuu ku tusinayaa markaa saambulka yari haddii meel yar xaafad yar bulshada degan ee 311 qof ku dhalatay 154 uu Soomaali noqdo 157 na dadkii kale oo dhan noqday waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka la isku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsay koow oo lagu daro akhtaadeenna iyo gafafkeenna laba oo lagu daro qaybsanaanteena iyo kala daadsanaanteena oo lagu daro xal u raadin la'aanta mushkilaadkeenna oo lagu daro faham la'aanteena iyo mintadkeenna inta marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yahay idinka ka jawaabi waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac ghayru marghuub mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn aqallu ma yumkin ama mid la neceb yahay